محاد سمين لهيد هدي أي حيسة سياسة ديت كقرحدو قدها ودن كاغا ماانتا واحان سي قطدير وقد دا ديجينا قلاف ككلول ايكا دحجرا غولها وكيلة ده هرقيسة هالكاس او حل ديبان دو اسكو قبتين مستقبل كحل ديبان محمد عبيب حالة دن وامد مهيمة ما اهان او كلية سياسة ده هرقيسة لكن سيدو كله وابد بادة ده اي حسلوني ده موادينين تا نقول صوبير انتا آنبارين هرو مرادة ديج ديجاه اي ماانتا كدعي هرقيسة يبورما ساكا جويغا قولها وكيلة ده هرقيسة وحو وهامد آدو كحسن حيسة دو وحي قارتي هيركي اوغو سرريسي مركي لكيني موشين كالدوني ان حلك لغاقا قادو حل ديبان محمد عبيب تاني ما اهين عدقن وحي اهيت ارين مبدأ او مهيم او اه حبنا بدن كنتون يلي حل ديبان كلية سدح ايا تاقيري حلك قادستا هالك كنتون يكو سيحوغ له اي اوغو سوهر جيستين لبا حل ديبان نوحا اي دورتين ان اي كا آموسان كلا قيب سنان تاني وحي سعاد امو جنيسا سيدا حبنها قولها اي اوغو انتهي دفاع ساحيب كود اوغو دنباينتي قولها وحو سر رسميه او ديدي ان حلك لغا قادو حل ديبان عبيب لكن محا سببي ان لسو جيديو حلك قادستا الى وريديو ايات المامية ان ارين تاني اي لحديرتوه اركتيا كالدوان او كسابسن مامول يمتلاد قبلاد قلاف كدحجرة بارلمانكا وحو كترجميا درين وين او اي قبان داد بدن او ري هرقيسة دانكا كلاودوين كهرقيسة اي بورما ما اي سندقنين ورر صوب حي ايا شيقي ان كوحه بيسن اي حيرين ودوين كودحية لبدن مقالو قوبت استراتيجيقة اي ليرادو قريع اولي دقحان ايا لغو توري سيلو عرقلادية سعود كقاديتك تاس او سيوين او سامي سيدق دقاقة ودحية حرومها ganacsiga ga ee muhiimka ah si kastaba ha ahaatee ciidanka militariga ah ee sildhigoodi yahay gooriya cawl ayaa si degdeg ah uga jawaabay waxayna daba galeen kooxaha hubaysan iyagoo isku dayaya inay soo celiyaan nidaamka goob joogayaal ay ka mid yihiin saraakiisha goobta ku sugnaa ayaa xaqiijiyay talaabooyinkii ciidamada waxaana hadda dib u bilaabay socodka gaadiidka ee wadooyinkaasi jawaabta degdega ah ee ciidamada militariga waxay muujinaysaa sida ay oga go'an tahay inay ilaaliyaan nabadda iyo nidaamka inkastoo qalalaasuhu wali jiro boorama gudaheeda talaabooyinka amniga ayaa si weyn loo adkeeyay joogitaanka booliska ee suuqyada iyo wadooyinka magaalada ayaa si weyn loo kordhiyay taas oo ku dhiirigelinaysa muwaadiniinta deegaanka booliska waxay kordhiyeen kormeerka iyagoo si firfircoon ula macaamilaya dukaameystayaasha iyo xubnaha bulshada si ay u ilaaliyaan deegaanka iyo inay ka hortagaan dhacdooyin kale oo dhibaatooyin sababi kara iyadoo golaha wakiilada uu ku jiro qalalaase iyo kooxo hubaysan oo carqaladeynaya wadooyinka saameynta arintani ay ku leedahay nolol maalmeedka dadka qoysaska ganacsiyada iyo bulshooyinka maxalliga ah ayaa si dhow u eegaya iyagoo rajaynaya xal nabadoon oo xaqiijinaya amnigooda iyo xasiloonidooda iyadoo xaaladu ay sii kordhayso ciidamada ammaanku waxay si hagar la'aan ugu dadaalayaan inay xasiloonida soo celiyaan waxaa muhiim ah in dhammaan dadka ay fahmaan muhiimadda nabadda xilligani adag aan ka fikirno sida khilaafyada noocan oo kala ah ay u saameeyeen muwaadiniinta caadiga ah ka fikir inaad isku dayeyso inaad ganacsigaaga sii wado adigoo ka cabsi qaba nabadgelyada ama inaad iskuul u dirso caruurtaada iyadoo xaaladda siyaasadeed ay aad u kacsan tahay xaaladda degdega ah waxay u baahan tahay in bulshada ay isugu timaado adkaysato oo ay istaageeraan haddaba maxaad samayn kartaa si aad uga qayb qaadato wada hadalka fikirkaaga ku soo qor qaybta faallooyinka sideed u aragtaa dhacdooyinkan dhawaan ka dhacay Hargeysa fikirkaagu waa muhiim oo waxay ka caawin karaan wacyigelinta bulshada hadii aad warbixintan u aragtay mid qiimo leh ha hilmaamin inaad like reeso oo aad la wadaagto videogan dadka kale ee kugu xiran waxaan sii wadi karnaa wada hadalka intaan suweyna horumarka dhacdooyinkani gabagabadii iyo gunaanadkii maadaama aan soo afjarayna warbixintan xusuusno in xaaladda Hargeysa weli ay sii socoto golaha wakiiladu wuxuu la tacaalayaa khilaafaad gudaha ah halka ciidamada ammaanka ay si hagar la'aan ah uga shaqeynayaan inay sugaan nabadda wadooyinka ku xirno wararka maadaama sheekooyinkan ay sii kordhayaan waxaana hubin doonaa inaan ku wargelinno wixii cusboonaysiin ah ee ku saabsan xaaladda degdeg ah.